dadka asxaabta ahaay doomanki saddexda buuxsameen ay raaceen askarigiisa ka dambeyay karka waxaa helnay taleefonkiisaa u jirenaa gabarnaga qabatay baalacaddan aha tiri waa gata talefonkan yaa ka gad ma aqaan tiri anig ninka aan ka gatay oraac hooyadan soomaaliyeed qalbiga ayaa degila horena wiilka maanta ay baadigoobayso waxay ugu diwaangelisay geeri laakiin waxay leedahay baari ayuu ahaa waxayse ka baqaysaa maadaama dhul uusan aqoonin ay lacag ugu dirtay in lacagtaas loo dhibaateeyey mararka qaarna waxay leedahay waxaa suuragala inuu xiran yahay welina qalbigeeda kama uusan bogsan xanuunka iyo weliba isrorogitaanka xaaladda wiilkeeduu ku jiro waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka u sheergarayso meelabadan u gaarsiiso dhakhtarka lafaha ee isbitaalka xamar waxa uu kaa dawaynaya lafaha seedaha iyo margiyada ma isku aragtaa kalagoosiyo xanuun sida jilbaha xusullada kalagoosyada gacmaha anqowyada kalagosyada cagaha sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah e faahfaahiina naga soo waca nambarrada shaashadda kaaga muuqda salaamuullaahi calaykum saaxiib ayaal soo dhawaada waa mar kaliiyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda soomaaliyeed ee ilintir

al caasima hosbital waxaa ka howlgalaa dr haytam axmed cabuud oo loo aqoonsaday dhaqtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala-aanta dhaqtarku waxa uu sameeya qaliimada burooyinka minka furista tubooyinka ugaxaanta dayactirka dabca kaadihaysta dumarka fiiro gaara dhammaan qaliimadu waa layser maamo amso waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummada soomaalid elntr intee naga soo booqatay oo aad degantahay yaa kaa maqan aad baadigoobeys mam w maqanwilwil adia daay magaciisa oo dhamaystira ma noo sheegi kartaa ayaamedkaliif maxamed kaliif waa meeqo sano jir hadda wuxuu jiraa soddon iyo laba sanolabasodojimeeqo sano ayuu kaa maqanyaa wiilkaaga anyo toban anshan iyo toban sano waa muddo fog marka la weynaya wiilkaaga ma guursaday oo xaas ma lahaa iyo caruur wax ma lahaa maya sideed iyo toban jirooda ahay markbay waa gartay mma guursanin wiilkaaga hooyo soomaali qabiilke ayuu ka yahay dir dir waay dirtiisana su waayahay xaafadee ku koray oo ku barbaaray oo laga yaqiinay wiilkaaga laba xaafadood xaafad xar caddee aheyd xaafada u dambeysay laakin saddex iyo toban sana anakoo deganoo baxay boolxuubie waayahay wiilkaaga sawar maka haysaa haa waa gartay see loo waayo hooya wiilkaaga wiilkayga labada kun iyo sagaalki bishii setember labaatan iyo todoba habeenkai eeda hadalkiisai iigu danbeysay oon isla hadalnayh wuxuu yiri m mxu aha duomanka hooya saddex doona cawad buxiyso ciriirina waayaa sire waa ka joogi laakiin doomanka kaleo la raraay aa hooya raaca meeqa biria qaadinayaan dhahay doomankaas se dadka loo kala helaa sire saddex bri h lagu raa kuwa shan iyo toban maal moola raa waayahayaan dhahay

labaatiyo todoba ahay araf ilaa ay ka dhamaato soonfur sial araf ilaa ay ka dhamaato dooalbmarkasaasaa lagu waay waayahay maama aadan ku dareemay wiilkaaga marka xilligaas uu leeyahay baddaan galaa magaaladuu joogay trymeel oo doominka laga raac laakin magaalada aha maleyn wa gartay dadkii la socday oo asxaabtaah ayaa ka taqiina dadka asxaabta ahaay doomankii saddexda buuxsameen ay raaceen askarigiisa ka dambeyay karka waxaa helnay taleefonkiisa u jireynaa gabarnaga qabatay baalacaddaan ahay tiri waa gata taleefonkan yaa ka gadat ma aqaani tiri aniga ninka aan ka gatay alka igaarkigadooma raaceen تريب الأحداث اللي بتطلع تال اللي قديش تأثرت أني ذي تيوا. لعك توش بطيء. آه أبتدي سو صوش بالعكس تال. مركات هو هاي العك مركات تكتت همينك بس وذنبيش والشي كيثنين. حاجة ذاتك تطلع لو بعاني سائر مركات وحوجري. لعك أنا هاتكو صوت ره رادي دوم كده برايز. أنا جاوب الروي إن العك نيسودرو. سينو سودري أنا هاي العك أنا هستأثر عليك. wasaysanaan biloodtbrjo anwaa saeysana lacagan bahstaa abtina sagaal boqol isoo diri idinkaab lacag inaasoo diro aanrabwi hadjirtqof tqaan aba aqoonsan karto maaa ka codsan lahayd ogts kula wadaagt odaa adjwikaaa arkay maaadin aha qof taqaanks dadka hada wada tageen bali dadkiisii aninoo dhinta abaqalbee geshta haddi oo nool yahayn yaa rabbi wiilkaaga mar kale magaciisa noo sheeg kaliif maxamed khaliif naanes muulahaa my waa yahay marka hadda inaad dib usoo baafiso adigoo shalay aaminay wiilkaagii inuu geeriyoodo amba dhimasho u duwaangeliyay maanta maxaa ku kalif inaad dib raadiso dadkia isoo waale sideed i toban bira sano nin maqnaa la hel laata ishan wa maqnaa la hela damcsaas usoo galay hadana walaalihiisoo dhan hbhmtagti hoigu wareeriyeen ataa yurub yaa lagasoo baafinay wmarkaas baxeen saaibadiis ah iy kuwala dhasheenb ilmadeer ahasoo baafinayn ataa aan ka erkeyn mobela waa gartay marka hadda waaa leedaha wiilkaas halay baafiyo insha allah hooy waxaa rajeynanaa wiilkaana hesho isagoo caafimaad qabo ma noo sheegi kartaa talehon numbershaashada aan kugu qorn oo dadku kaala soo xiraan qabkoo kal waaa jir oo gabadhee le kaas maan kugu qoranaa marka kaaab lagugu qori karaa aanhan haye sodon shan soddon toban toban sideanasideedan iyo sagaal labarkaas g wto hy maaa lambarkaasa lagaa soo wacaa isagaa lagaa caawinaa garab lagaa siinaa muqaala gu sheergalaynaa insha allah waaa rajeyna wiilkaag in la helo mararka qaar waaakusoo wacay dadtooga a waay kuleeyihiin lacag soo dhiib wiilkaaga magaal hebl joogaa intuu ku xiran yahay aalada muuqaalkiisa itusiya

guudahaana muuqaalka inta ayaan jeclaalahaa inaan kusoo gebagabeeyo intaan dib kulmayno waxaan idinkaga tegaay sidaas nabadgelyo wa ada ku mahadsan tahay daawashadaada